dowlada soomaaliya iyo burundi ayaa si wada jir ah usoo saaray wermurtiyeed ka kooban lix iyo toban qodob kadib safar shaqo oouu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku tegay dalkaasi madaxweyne xasan sheekh ayaa dhigiisa dalka burundi ee vareste nedeishmi kula hadlay arimo badan oo ay kamid yihiin xoojinta iskaashiga xidhiidka labada dal ka dhexeeya la dagaalanka al-shabaab iyo xubinimada soomaaliya ee dalada bulshada bariga afrika wermurtiyeedkani ayaa waxa uu ka koobnaa lixyo toban qodob qodobka koobaad casuumadu fidiyey madaxweynahajamhura mudvariste nadeshmi sidoo kalena ah guddoomiyaha dalada bulshada bariga afrika ayaa madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxauu soo gaaday dalkan stoak nofembar blabaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa hogaaminayay wafdi ka koobnaa wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jamhuuriyadda federaalk soomaaliya qodobka saddexaad markiuu madaxweynuhu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada bujumbura madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wafdigiisa waxaa si diiran uuusoo dhoweeyey denjira alberta shinjiro wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah wasiiro iyo madax sarsare oo ka tirsan dowladda burundi qodobka afraad gelinkii dambe waxay si saaxiibtinimo leh laba laba e labada madaxweyne u yeesheen kulamo foolka fool ah kuwaasi oo ay ku muujinayeen sida ay uga go-an tahay xoojinta xidhiirka labageesoodka ah ee aan ku koobnayn labada dowladood oo keliya balse sidoo kale ka dhexeeya labada shacab ee burundi iyo soomaaliya qodobka shanaad labada madaxweyne waxay dibweegis ku sameeyeen heerka iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dal waxa aanay adkeeyeen baahida loo qabo xoojinta xidhiirhka iskaashiga dhow ee ku saleysan kalsoonida iyo danaha guud ee labada dowladood iyo labada shacab qodobka lixaad madaxweyne doctor xasan sheekh maxamuud waxauudhegiisa burundi madaxweyne evereste nadeshmi ku ammaanay dadaalkiisa aan daalka lahayn ee uu gacanta kaga geysanayo dib u soo celinta nabadda amniga iyo xasiloonida soomaaliya iyadoo loosii maraya howlgalka midooda afrika ee atmis sidoo kalena labada hogaamiye waxay bogaadiyeen ciidanka burundi kuwa xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa atmis ee kusfurimaha ee la dagaalamaya kooxaha argagixisada al-shabaab qodobka todobaad madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa kale u ammaanay efarest nadsmikqaaayu nabada amnigaiyo xasiloonida bariga jamhuuriyada dimqradiyada congo iyadoo loosii marayo geedi socodka nairobi iyosidoo kale doorka burundi ee howlgalka nabad ilaalinta jamhuuriyada afrikada dhexe odobk mudane eerst ndsh madaxweynha jamhuryada burundi waxauu uga mahad celiyey mudane xasan sheeh maxamuud madaxweyneha jamhuriada fderalk soomaaliya booqashada shaqee uu ku yimid jamhuuriyada burundi waxaanu ku amaanay dadaaladiisa aan daalka lahayn ee ugu jiro nabada amniga dimqradiyadiyorumaraj qodobka sagaalaad labada madaxweyne waxay ammaaneen dhisida gudi wada jira ee joogtada ah ee qaabilsan iskaashiga ee loosoo gaabiye magacooda g b c c si loo dejiyo qaab dhismeed iskaashi labageesooda oo udhexeeye labada dal iskaahi dhinacyobadan taabanaya sida ganacsiga maalgashia dhisida karaanka beeraha waxbarashada caafimaadka dalxiiska gaashaandhiga iyo amniga wadaxaajoodyada si looga faaideey labada dal dadka kunoolqaaad si loo sii xoojiyo loona qoto dheeraya islamarkaana loo dardargaliyo iskaashiga dhow ee udhexeeya labada dal labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen baahida deg deg ahee loo qabo in mustaqbalka dhow ay yeeshaan kulan guddida wada jirka ah qodobka <goda> koyotobnaad arimaha heer gobol ee labada madaxweyne waxay cadeeyeen sidaay uga go-an tahay ajandaha labada kun iyo sodonk ee qaramada midoobay iyo ajendaha labada kun iyo sadeo an ee midowda afrika kan labada kun iyo kotonka ee dalada bulshada bariga afrika iyo hirgelinta heshiiska ganacsiga ee hal suuq looga abuurayo ganacsiga iyo adeegyada wadamada qaarada afrika qodobka labyotobnaad labada madaxweyne waxay xoojiyeen mudnaanta ay siinayaan arimaha hortobinta uleh dalada bulshada bariga afrika a ac ilaa labada kun iyo lix y labaatan kuwaasi oo ay ka mid yihiin hirgelinta customka midaysan in waajibaadka heer gobol lagu saleeya duruufaha maxaliga ah si waafaqsan habraaca suuqa midaysan ee dalaa bariga arika ee dalada bulshada bariga afrika xoojinta nabadda amniga xasiloonida iyo maamul wanaagga gobolka labada dhinac waxay sidoo kale dubwegis ku sameeyeen xaaladaha gobol iyo kuwa caalamigaah wadajirka usamaynaya oo ay kamidyihiinxaalada ongo iyo sudan abaadhina waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadaay ledahay taageerada beesha caalamka ee dadaalada heer gobol e hada kasocda uw ku qotoma in xalal siyaasadeed oo dhamaystira laga gaadho xiisadaha ongo si waafaqsan isafgaradyadii nairobi iyo luwanda aimaasudanaaogaamiwlatnbiadegdegaloo qaboaa الله صحيح قلقال كبنا إن حلو على الله هلا علاة السودان يضل مريم وضا هذا ليه إسكاشي qodobka afari tobnaad arrimaha caalamiga ah ee labada madaxweyne waxay walaa xoogan ka muujiyeen xaalada amni ee adduunka ay kusoo badanayaan colaadaha tooska ah ee udhexeeya wadamada iyo dagaalada dadban ee ka socda gobolo dhowrah waxaanay ugu baaqayn dhammaanba dalalka ay khuseyso inay adeegsadaan hanaan diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay wadahadal gorgortan iyo iskaashi si xal nabadeed loogu helo caqabadaha amni ee soo wajaha aduunka xiligan aadka u adag wxay kaloo adkeeyeen in la ixtiraamo axdiga qaramada midoobay iyo sharciga caalamigaah ee ku aadan maaraynta colaadaha hadda ka socda aduunka waxaanay labada madaxweyne baaq u direen dhammaanba dhinacyada ku lugtale colaadaha soo noqnoqdaee aduunka inay si deg deg a u joojiyaan xabada si loo badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsan loogana gudbo sababaha wiiqayo dadaalada horumarineed ee caalamigaah atoaadmadaxweyn jmhurya fdr soomaalia mudane xasan shee maxamuud ayaa gabagabadii safarkiisa shaqo waxauga mahadcelieyma iyo bogaadin u jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda burundi mudanee varesd nadeshmi dowladda iyo shacabka jamhuuriyadda burundi soo dhoweyntii iyo maamuusa ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisii uu hoggaaminayay ee soo gaaday jamhuuriyadda burundi la jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibr optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligt intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlin gemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo galmaxmil ma og tahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidah baadigo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo adaba ma camil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho samikaarka somter oo ay kula soctogpt iyo tn aiio ku hadla